walaashay da muslimada ahay nabad gali ee naxariis korkaaga ha ahaato daqiiqooyinkan gudahood waxaan oga danleenahay in aan wax ka ifino arimo ku saabsan maradan aan xiranahay oo la magac baxay xijaab ama jalbaab hadii aynu soomaalinahayna caado iyo dhaqan diineed u leenahay in gabdhaheennu xirtaan xijaabka hase yeeshee waqtiyadan dambe waxaa si weyn u soo ifbaxay noocyada xijaabka ee cusub iyadoo qaar la raaciyey magaca fashion xijaab fashion ah kaasoo bedelay ujeeddadii loo sharciyeeyey xijaabka ama xikmadii looga dan lahaa haddaba si aynu u kala galanno xijaabka sharciga ah ee rabbi subxaanahu wa tacaala raaliga ka yahay iyo mid kale ee xijaabka loo ekeysiiyey aan ahayn kan rabbi nagu farad yeelay waxaa muhiim ah in aan garanno xijaabka muxuu yahay walaashayda muslimada ahay ma ogtahay khatarta ay leedahay inaad jaahilka ahaato xijaabka sharciga ah qaabka uu noqonaayo shuruudaha looga baahan yahay maxaad xijaabka u xirataa qaabkee ayaad u xirataa amaba waa caado aad ka dhaxashay bulshada aad ku dhex nooshahay oo keliya mar miyaadan ku fakarin xijaabkan aad xiran tahay cidda kugu waajibisay sababta lagugu waajibiyey iyo qaabka loo baahan yahay inuu ahaado waxaa hubaal ah su'aashan in aadan jaahilka ahayn waayo waxaad tahay macalimad ardayad dhakhtarad kalkaaliso hooyo walaal iyo xaas intaba xijaabka sharciga ah ee rabbi raaliga ka yahay waxaa looga baahan yahay inuu ahaado mid asturaya dhammaan jirka gabadha marka laga reebo gacmaha iyo wejiga in uusan ahayn mid saa'id u qurxoon oo ragga soo jiita waa in uu yahay mid waasac ah oo uusan jirka ku dhiginin ama soo muujinaynin jirka gabadha in uusan ahayn mid cadar ama barafuun la soo mariyey in uusan u ekaanin dharka gaalada ay xirtaan walow meel yar xijaabku ma ahan dhar la iska xirto oo keliya ee waa waajib allah dul saaray dumarka oo dhan loona baahan yahay inay ka xirato oo jirkeeda ka asturto cid walba oo iyada aan maxram u ahayn waxaan joognaa zaman qof walba diinta dhinac yar uu ka haysto axkaam fara badanna oo diintu amartay in la fuliyo laga tegay shirqoollada gaalada ay muslimiinta u soo maleegayaan 70% in gabdhaha iyo caruurta loogu talagalay taa waxaa tusaale inoogu filan heerka gabdhaha zamankan ay marayaan iyo diinta islaamka halka ay ka joogaan sharaftii gabdhaha iyo guurkii xalaasha ahaa oo hoos u sii degaya gabdhuhuna badankood ay noqdeen kuwo hormuud u ah fidno walba ma ogtahay nebiga sallallahu calayhi wasallam inuu yidhi sinfaan min ahli naar lam arahumaa bacd laba sinfi ama laba nooc oo dadka ahlu naarka ka mid ah weli maanan arkin waxaa ka mid ahaa nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun mumiilaat gabdho dhar xiran haddana qaawan oo laafyoonaya qaawanaanta ma ahan in aadan dhar xirnayn oo keliya dhar ciriiri ah oo jirkaaga muujinaya haddii aad xiran tahay waad qaawan tahay cabaayad iyo khamaar yar haddii aad wadato balse jirkaagii uusan asturnayn waad qaawan tahay haddii aad xiran tahay maro khafiif ah ama jirkaaga laga dhex arkayo waad qaawan tahay maxaa keenay samankan in aanu dhalno oo aanu soo saarno wiilal fooda ama jeegadu ay u dheer tahay sarwaalkana barida uu ugu xiran yahay waxaa keliya oo ay ka fikiraan ay tahay ciyaar ama filin la daawado iyo gabdho la shukaansado oo keliya xilli waqtiyadii hore aanu ahayn kuwa soo saara geesiyaasha iyo culimada diinta islaamka dhidibada u soo aasay innagu haddaynu dumar nahay waxa uu nebiga sallallahu calayhi wasallam inoo sheegay dadka naarta ugu badan in aan annagu nahay haddii ay marba arrintu sidaa tahay waxaa nala gudboon in aan ka fikirno mustaqbalkeena iyo aakhiradeena dunida waxaan joognaa muddo kooban muddadan dhexdeeda waxaa nala gudboon in aan raacno awaamiirta ilaahay ugu dambayn walaashayda muslimada ahay xijaabka weligiisa ma uusan noqon waddo lagu soo muujiyo qaabdhismeedka jirkaaga ama lagu soo jiito ragga xijaabku waa khuduuc iyo u hoggaansaminta awaamirta ilaahay iyo in la ilaaliyo karaamada iyo sharafta gabadha muslimada ay leedahay haddii sababta kugu kalifaysa ay tahay in aad xijaabka xiran weydo ama xijaab fashion ah oo quruxdaada muujinaya aad xirato in aad hesho lamaane sharaf iyo ixtiraam leh oo nolosha kula wadaaga qof walba waxa uu baahan yahay gabar sharaf leh oo xijaaban oo haddana diin leh haddaba walaashaydii haddiiba aad dooratay in aad ka mid noqoto kuwa xijaabka xirta
oo aad doonaysid raali ahaanshaha Alle in aad raadiso. Waxaa waajib kugu ah in xijaabka aad u xirato sida Allah uu u doonaayo. Fiidiyowgan waxaan ula jeednaa oo kaliya in aan isxasuusino waajibka rasmiga ah ee ay Nasaaran iyo gabdhaha walaalaheena oo ka fog goobaha diinta lagu barto inay ogaadaan marada ay xiran yihiin iyo tan Rabbi subxaanahu watacaala doonayo sida ay kala yihiin. Waxaa waajib inagu ah in aan arrinkan wax ka cadayno sida ay adigana waajib kuugu tahay in aad gaarsiiso gabdhaha walaalahaaga.